bangiga Dar es Salaam Bank ayaa maanta xarun cusub waxa uu ka furtay dhismaha Dera Mall oo ku yaalla bartamaha magaalada Hargeysa. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta sare ee Dar es Salaam Bank, mas'uuliyiin ka socday Banka Dhexe ee Soomaaliland, iyo waliba mas'uuliyiin kale oo ka socday shirkadda Telecom rugta ganacsiga Soomaaliland iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Maxamed Cabdimaalik, madaxa suuqeynta ee Dar es Salaam Bank, Cabdiqani Xariir, gudoomiye ku-xigeenka Dar es Salaam Bank, iyo waliba Yaasiin Nuur Mooge oo ka socday shirkadda Telecom, ahna madaxa xiriirka dadweynaha ee shirkaddaasi. Maanta halkan waxaan u joognaa furitaanka iyo baarika iyo daahfurka baraajka Dera Group ee Dar es Salaam Bank. Baraajkani wuxuu noqon doonaa qaybtii sagaalaad ee magaalada uu bankiga Dar es Salaam ku yeesho. Wuxuu kaloo noqon doonaa baraajkii ama qaybtii 16-aad ee bankiga Dar es Salaam ee Soomaaliland. Waxaan jecelahay runtii bankiga oo ah bankiga ugu weyn ee ugu guunsan ee ugu horreeyey ee laga furay Soomaaliland iminkana 11 sano jirsaday. Adeegyada halkan baraajkan uu qaban doono inaan wax yar dul maro. Ka horse intaa, baraajka ama guud ahaan Dar es Salaam Bank ujeedadiisu waxay tahay in dadka ganacsatada iyo dadka macaamiisha iyo dadka bankiga ku xidhan iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliland in bankiga loo soo dhaweeyo. Guud ahaan adeegyada bankiga sidaad ka warhaysaan, waxa koowaad ee bankigu bixiya waa maalgelin noocyadeeda kala duwan dhammaan. Islamic Morris-ka bankigu waa bixiyaa, waana bankiga keliya ee dhammaan ama intooda badan Islamic Morris-kii maalgelinta ama maaliyadaha ka farkareeyay, sida muraabaxadii, mushaarakadii, mudaarabadii, ijaaradii iyo istisnaaciya uu yahay bankigii koowaad ee bilaabay. Waxaa kale oo maalgelinta ku jira nidaamkii koobciya ama brograamka koobciya oo loogu talagalay in dadka ganacsatada ah ee yaryar ee kuwa kale runtii aan fidka ku ahayn ama aan awoodi karin oo shuruudaha ka bixi karin in iyana lacag gacan qabto oo la gargaaro oo iyana lasoo koriyo. Waxaan kaloo ganacsatada inta halka joogta iyo inta kalena taawana sabo ugu bushaaraynaynaa in badan oo ganacsatadeena ka mid ay dabadda wax ka dalbadaan. Waxayna u baahan yihiin inay bankiga kale wax u tiraan. Dar es Salaam waa bankigii ugu horreeyey ee awooday Soomaaliland inuu ban to ban inuu sameeyo transfer oo lacag banki ugu tiro. Arrintaas oo marka hore caqabad badan ganacsatada kula kulmi jirtay. Ilaa iminkana waxaan nahay bankiga marka la eegayo destinationska ugu badan ee caalamka lacag u tira, isla markaana waqtiga ugu yara ugu macquulsan u tira, fiiga iyo maxay ahayd chaadka ugu yarna ka qaada. Adeegyada kale sidaad ka wada socotaan iminka caalamka guud geedibu ku jiraa, waxaana loo kurayaa dhinacii digital weelka loo sii kuurayaa. Waxaan ka mid nahay bankiyada runtii xilka badan iska saaray inay arrintaana qayb ka noqdaan. Adeegyadii bankiga intoodii badnaydna waxaa laga heli karaa si online loo heli karaa, oo qofki isagoo gurigiisa jooga ama xafiiskiisa jooga ama safar xataa tiyaara saaran buu adeegyadii oo dhan heli karaa. Online bankinka ee bankiga adeegyada iminka ku cusub waxaa ka mid ah account to account-kii oo qofka ganacsadaha isagoo jooga meheradtiisa iyo gurigiisa iyo xafiiskiisa isagoo jooga uu awoodi karo inuu cid qof kaloo ganacsata ah oo waddanka ah inuu lacag u diro u transfer kareeyo. Waxaa kaloo iyaduna ku jirta wixii accountkaaga activity-ga ama dhaqdhaqaaqa accountkaagu sameeyo inaad iyagana ka taabacan karto adoo maxay xafiiskaaga jooga, inaad iyagana taabacan karto aad heli karto qurbajoogka oo runtii community weyn oo dhaqaalaheennana wax badan ugu fadhiya. Waxaan ugu talagalayna banking u gaar ah oo ay bankigii kula macaamili karaan. Iminka iyagoo abka waafi maraya qurbajoogka waxay awoodi karaan inay sameyn karaan, inay account furan karaan iyagoo meeshay doonaan caalamka ka jooga, inay akoonka lacag dhigan karaan, inay lacag kala bixi karaan. Halkan waa furitaankii xafladda Dera Mall. Ganacsatada iyo dadweynaha reer Hargeysa ee aadka u mashquulka, waxaan ugu bushaaraynaynaa inaan u soo dhaweynay adeegyadii, hadday tahay qof qof iyo hadday tahay ganacsi ganacsiba. In hadda annagu aan u taagannahay sidii aan u yarayn lahayn saboolnimada amaba dadkeenna aan uga saari lahayn, taa macnaheed waxa weeyaan inaan qofki u ogolaano inuu lacag kaydsan karo, inuu saving sameyn karo iyo uu lacag biirsan karo. Sidoo kalena waxaan waa dadka yar kuwaasi hayntooda iska yartay. Waxa kaloon iyagana aad iyo aad fursad u siinaynaa maanta dadyowga la dhiban ama ay marar qaar ku adkaato contractis ay heleen inay meel geliyaan Dar es Salaam Bank, taasu isagana aad iyo aad u soo dhaweynayaa dadka ay ku cusaad tahay ama maaragtay maalgelin aan u helin contractis ay heleen, iyagana waan soo dhaweynaynaa.
maalgelinta anaga idin hayna idinkuna contract ba haysan soo dhawaada ayaan leenahay waxa kale oo dabeecada ugu bishaareynaya ganacsatada waaweyn iyo ganacsatada dhexe iyo dadka qofqofkaaba oo ugu horeeyaan qofqofka shaqaaluhu in iyaguna ay ka bixi karaan saboolnimada oo ay ku kaydsan karaan Dar es Salaam Bank safingkoodii isla markaana kadib aan u rogi karno maalgelin hadday tahay gurudhisistii hadday tahay jaga iibsigii iyo hadday tahay dhallinyaradii oo aan u hayno iyagana si ay guurkooda iyo guryahooda ay u dhisi lahaayeen furniturka iibintiisii banku isagoo ku dadaalaya amba banku isagoo horumarinaya adeegyadiisa asaasiga wuxuu ku maantan u taagannahay inaynu xarun cusub ka furno goobtan xaruntaa cusub oo ujeedadu tahay in la gaadhsiiyo amba adeegii loo gudbiyo dadka macaamiisha ee banka ku xidhan iyo dadka rajaynaya inay banka ku soo xidhmo amba waxaan anagu aan oran lahaa waxa Dar es Salaam u gaar ah oo ay baananka kale kaga horeysa amba aynu oran karnaa gaar bay u tahay waxa weeye tiknoolojiyadda oo uu banku ku shaqeeyo 90% ama 95% aynu oran karno oo ah wax maanta loo baahan yahay inu tiknoolojiyadu u adeegsano dhaqaalaheena waddankeenu soo korco waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Khaliif Cumar Nuur gudoomiyaha isutaga bangiyada Somaliland Ibraahim Ismaaciil Cilmi xogayaha rugta ganacsiga Somaliland iyo weliba Abshir Cabdi Maxamed agaasimaha kormeerka hay'adaha maaliyadeed ee banka dhexe ee Somaliland aniga farxad gaar ayay tahay maanta santarkan la furay oo runaantii aniga xataa bangigan Somaliland Bank Association branchkiisa cabdiqani oo aad noogu dhow waxaan noqon doonaa macmiisha ugu horeysa ee adeegsan doonta branchkan sidoo kale waxaan u malaynayaa halkani waa wadadii ugu muhiimsanayd ee magaalada marka dad badan baa adeegan loo soo dhaweeyey ka faa'iidaysan doona Dar es Salaam Bank waa bank horumar fiican ku sameynaya dhaqaalaha waddanka wax badan buu tarayaa ummadda Somaliland ummadda waxyaalahaasi uu soo koriyeyna waxaa ka faa'iidaysanaya bulshada Somaliland meel walba joogto waanu soo dhaweynaynaa runtii waxaanu filaynaa inuu sii badiyo hawsha uu wado iyo adeegyada fiican oo maalin walba ku soo kordhinaya bulshada runtii waan ku hambalyeynayaa Dar es Salaam isaga oo ka mid ah bangiyada ugu waaweyn ee dalka ka hawlgala oo weliba ah bangigii ugu horreeyay ee dalka Soomaaliland laga furo wada shaqaynta dhow ee aanu leenahay iyo sida uu uga adeego ummadda iyo bulshadaba branchkan maanta laga furay faras magaaluhuna wuxuu runtii soo kordhinayaa inuu macaamiisha uu adeeg siiyo adeeggaas oo ah mid loo baahan yahay.